أصحابتين قالية أه وقيبتي لبات إيش يكادي جماعت هذا بلس فيديو قبلو إلى يدمات بإذن الله أصحابت قالية أه أون وحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا دي سلامة دماء صومالية ميل والبقو أدجوكتان كسو دبادة جانال كينا فرحية تبكال جانال قعمو فرانيت سافاية قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو وحيران أصحابي آد إي آد أي أمات سنتين سيدا قرح دبادن إنو وحيران تينو نولي رجلسين مروال بنا قرب كينا أوتاغن تين كمدالا إنا إذن دهو وامات سنتين أصحاب تقاليقه أو قرح دبادن فضلا هدي أنا وعصب تاي سو دبو أو سبسكرايب نولي هدا هورو نولي جوكتنا لك إشير إي كومنتي إنت بسحاب تقاليقه أو نغو حيران قيبتي لبعض إيش كدي جماد أي أي نو وضا لك تينو سارة أسحاب تقاليقه أو قرح دبادن جماد وحي تيري ماما دي إريد مركي إغو فرتاي ماما دي إسل عد كيدا آن مقلاي وا أو لهيسي فاضوما إنا كيرا كسو حري محاقو دهاي قبوبا لهيسي با قبادة إي أو ييري سنة وا قبرة إيضا رشي oo ilmiyar iyadana heysataba inuu socodka barbaranaayo heysato cunig waxaa lahay markaas mar u dhubuu buurta kasoo kacay banaankii laga ilnaa banaankii uu soo carcarra maamadan markaas ay qaqayneys way fadhiisay tiri gabadheedii ii waran maxaa kugu dhacay soomaali inaad tahay waa ku jeedaa waxay tiri alxamdulillaah horta cid soomaali oo afkii ku hadlaysa inaa helay yaa noo kaasoo tilmaamay waxay tiri gurigiina derbiga gadaale aa ku jiray ingiriiskan adeer derbiga oo xeendaab qos u wareegsan gurigooda aan taagnaay tirnaaya faadumada markaa maqlaay iridiina soo raadiyay tir derbigii leen kusoo socdeen ahday aniga waxay tiri saasaa ugu dhacday shabeelada hoose leeyga soo gursaday waa la isoo wada xamar la keenay adi sheekadiina uga sheekay ahday xamar hadda imaaday Itoobiya hadda imaaday ninkii saasoo ahay saasaa la kulmay nin saas ahaan la kulmay nin saas ahaan la kulmay haddana wuu ii dhaartay saaqi wuxuu idhaahday hadda isbedel biisi saan a kugu imaado wixii kugu dhacay aniga kuguma dhigin gabadhiisa maxay tiri aabbahay qof wanaagsan waa intaa usoo ooydo soo wado inta ku keena soo ma aha hadday nimanka kale ahaan lahay mar horeo ku garaaci lahaay dhaqday bes waxay tiri maamoy in lii caawiyaa raba hooyadaya raba aabbahaya raba a lambarka hooyadaa aabbaha ma taqaanahay ugu tiri waasaan dhahay haa lambarka hooyadaa maxaa waaye lambarkiia u yeeriyey taleefone soo baxsatay lambarkii iyo wacday hooyo aan dhahay naayaa waafaqatay intee joogtaa cirkaa lagaaga soo dhaco balaaya allaa kugu rido habaarkeenaa qabtaa intee joogtaa hooyo ani waa soo fakaday ninka waa idilaa hooyo hooyo meelaan aadi meelaan joogo maka saacid soomaaliya usoo gada igu dhibay tiri qofka ala jooga taleefoonka naagtii ugu dhiibay codkeedu waa dheeriyey tiri hooyo waa maqlaa dhegaysay tiri walaalay dowladda dhinaa raadinaysa gabadhaasiiti ninaa lacag laga qaatay ninaa loo soo guuriyey ninaa la soo siiyey gabadhaas celi saldhigga kugu dhow geey gabadhaas geey hoteelka ee joogta magacaasaa la dhahaa wadhaa ninka hoteelka kuley waa aqoonsan kartaa geey hoteelkaas geey gabadhaan waa soo faqatay ninkeeday kasoo faqatay celi aha ee dhahda marka dhegeysaan yiri walaalay wixii waa ilmo yar nin ay ka argagaxdoosa iyada sheegaysa nin weyn oo aabeed ba kasii weyn ah ilmihii asaga oo dhalaba iyada ka waaweyn oo caruur wada heystaan aad gabadhaada lacag kusoo doorsatay naaheed waxma kuu sheegaa gabadha haddaadan danka lahayn sheeg haddaa danka leedahayna ninka xoolihiisu celi saasay dhaha taleefoonkana waa lagu dameeyey waxay tiri cidiya waxaa la joogay tiri toddoba beri cidii markii la joogay gabadha oo la qabo oo maamada la joogto ninkeeda marka dibadoo jiraa iyada ninkeedii lahaa hadashaa gabadhiyaa u tagay ee dabca ilmo Itoobiya ku koreen waaye af soomaaligooda si fiican xitaa ma loo fahmaayo laakiin maamada af soomaali fiicanay ku hadleen gabadhiya waxaan dhahay lambarkan iiba warqadii gabarteeriyadii Muqdisho ee aan kaga soo cabay kafeega iyo wixii yaraayo aan cunay macaqaan wixii ahaayeene ninkii lambarkii iigugu soo qoray eber lix hal shan saasuu ka bilaabanaya marka waxay tiri marka furaha soomaali lagu gala maxay tahay soo sheeq fura soomaali lagu gala maa kuu kasaahay dhahday ma aqaani bes hooyadeedii u taqtay sidee lambarka xale ee ku wacday weydiisay two five two six aa loo soo sheegay ii wacday ii dhigtay taleefoonkii marka saddex daqiiqa haystay tiri saddex daqiiqa ku hadal bes waxaan ahay tiri walaalo aniga waxaan ahay gabadhii maalintaas ee laboorka ka bixisay dhihiisa waa lagu caawinaa ee gabadhii kaloo ila socota ee ku dhihiysay maxaa ku dhahaaye saas haye maxaa maxaa jamaad taha jamaaday waa ku xusuustaa intee joogtaa taleefoonkan yaa iskale ani malihi idaa aan hadda ku dhano dhuumanaya u imaadaa iskale ciddaasa maxaa la dhahaaye anaa kaa soo baxa isdeji iska seexo
هدي عاو كبريسين كران هدي سكبريسين كرين إيشك تتقل أنت كوسو درا ها أوي ده مركن نكي قبل يا أولي بي قبل يا ولا حضني إن سد حد دقيقة بقول ما تيل هذا مركن يدمسي سد مركن يدمسي أساك سعيدي تليفونكي هروك صوبعي هدو صوبعي قبل يا ولا حضني وعلى هي وين وماشي جوه إن أي دورت يقولي وده هاي جماعة إيرجيسو هدي لو ده هو نينكان كلسو هذوي يا وايو وحاد هذا أدير كي واي ده سيس عد كذا شكلين أدير لمركيس أقاني أديرا وعد كل حدتك واي هان هي هذا هبينك مع مدي نينك إذا إمادي أو أصلا نينكو وين إيه هدو إمادي نينك إنا صوفا كذي يوحيها بها سو مقلي أو ودد إنتو سو سعيد مو سو مقلي مؤوغي منينكي إسيقانان مكساي ما أمد إيريد مركو قصو قلبا ميل أو بحان جوغي تيري تي في إي كفير سنايين لابع منيكي إيضا إيه دشي هدوا وقت الدنب إله أك حالكي لساعة هاي ساس كوغورا فات سنها ماشا وحي تيري إسكفر ياهي نحدي ما أمد إشاح كلها كي صوصي السنوة تاك سو عرري وحوري جما دي قبر يعني هبلايو ويرناكتي قبر يرو سو مالي هبالي رحافو دي كسو لح عررتيو هتيل كاسي كسو عررتيو نين لسيي بي كسو عررتي ويا كو شيري هبلايدي أرمادة هيدو ساس هيدا هاي أيضا بحسي هوتيل كشقينيسي وا هوتيل كي إني هبل أود جنادي هوتيل هوتيل كاس ها بل الله سهلو وقبل يا جرنيسي إذا جرنيسي ما نقان وام يال سوق يرو وعرفت على لها هذا الكمركا مقلع بحيت نك إلى إذا ديو كسو جلاهي دربي يا سلام الله بيتر وين كنت بي قالي تر جده ودقي جني وقاركي قل كاس قال قلكي عن قلي الحظي بس أذي هذا ماش كوع عشي كل كيس جيف كوسك جلي ما مدي قعنت إسوق بتي واسق الحوا إسوق بتي جوري جيده جوري بوس كيس دحات كأه إيه كانت ما مكل وين وسومالي جوكتي ماشي أبو حيتر إسك جوكي أنت صحيح يقول هذا عاوة أنا جوري يعني بوس أسيحت كمان بناني أذكر إلما هو سو كور ميراي قبل إيه دبير كي رشين ووهم بدن يودوسو ويأنا واسوق عاوة أذكر واسوق عاي قلت تاني إيه دو كله نيكا خسو عررتي يوسنق عنت كو جلينيني gabadhan ii la seexo intuu waayo kabriyaayo hadduu ilaahay yiraahdo xaaladda suu ilaahay ka dhigay noqon doontaa waxaan ku dhahay habar yar hadaabi gabadhaada telefoonkeeda aa waxaan ka wacay adeerkay adeerka maa ka wacday haa muxuu ku dhahay anaa subaxi kula soo hadlaha ugu dhahay haddaba dhib ma laha lambarkan baan kaar kuugu shubayaa oo maamadaana iska leedahay ka wac oo waxaa ku tiraadaa kan igala soo xiriir ku dheh hayaan lahay maamud yaa tiri marka kaar uu ku jiraa telefoonkii aan wacay dhab buu iga siiyey haye asalaamu calaykum adeer jamaad waay hee adeer lambarkii hore waa kasoo tagay kana haystaa manaam lagugu daba joogaa mayaan dhahay laakiin guriga hore aan joogo ninka iskale wuxuu soo ogaaday inaan aniga baxsad ahay inaan gurigiis joogo miy ogaanin maamada isoo caabisay inta i keentay hadda wareer cawaa loo waabrisa iyo dhib qof weynuu meesha joogo maamud yaa dhakab ku siiyey maamadi waxay tiri waalidkii daal hadlay gabadha suxuneen ilaa hadleen hooyadeed suxuneen ilaa hadashay shay dhaliyay idhahday gabadhina waa gabar yar oo ayada dhan beer go' ku dhacay il gooyada ka muuqata aadan maleysanaynin marka waa kaasaa oo hadda ammaano meel ammaanay joogtaa lambarkan kala soo xadan waa yahay telefoonka meesha lagu damiyey waxay tiri musqusha intaan galay aan soo nafisay waxay tiri maamadii aan dhahay maamo saas dhibkaasa heesto ee tiri aw iska dhaqdhaqo waxaagu halkaas fadhiiso leelerso balkan ku kulleyso wixii kaa qoyan ku kulleysa idhahday dhar ma kuu watay boorsa dharta waa kasoo cararay cabaayad iyo baati aan isku hoos wataa saasaa ku badbaaday garbasaar weyn ma watay fanaanad axmeed ma watay hadday wixiiga ii qalleen oo haddana aan soo xirta waxay tiri joodari meeshaanoo busta dul saarnay aan dig dhahay bustayga isku duuduubi waa meeshuu ku baryaba maba ogi maamad intay kor imaad gabadhi waa jiiftaa soo ninki isoo bacay waa jiiftaa ay u leedahay markii dambe ikay isay tiri adeerka wuu kugu soo daalay soo kac waa soo kacay wuxuu dhahay cidda waa weydiiyey meesha ka joogtid meesha marka baawura lagu soo diri doonaa oo qof aan kaala soo hadlay baawura kugu soo diraa xaafadaasoo dhan aa lagaa bixinaa booliya joogtaa booliya lagaa bixinaa meel hebela lagu geynayaa hayaan ku dhahay marka inaa eelaboorka booliya eelaboor ahayn aan kaasoo dhoofiyo ama dhulka inaa kusoo marsiyo labadaas mida isku dayaya waa yahaanahay baasboor soomaaliga ma kuu wati wax aan kuu wato ilaahay untay ma laha bes waxay tiri maray barqadii tahay ninka telefoon oo soo bacay ninkii kale oo la ii soo dirayay intay joogtaa maamadii weydiiyey meesha u tatimaantay waa ay imaaday baawurkii aa la isaaray
maamadi kale oo xalay gurigeeda kusoo amaahel oo ninkeeda soo ogaanay gabar yar oo Soomaali inay soo faqatay ayadii telefoonka igala hadalsii dhawala mumac salaami tiri inta baxsan kartid baxso meesha ku badbaadaysid aad kugul ma tilna meela ka cabsid xitaa inaad adiga joogtid gabartay gabadheeda curadaana iyadaana ka iigaansatay kuma qasbin aniga alay ugu dhahay baawurkan ma aqaan haddana wax iiga soo bixi doono dho markaan ku dhahay baawurkii qaybta dambe aan fariistay maskiya la ii xiray adeerkii telefoonu ii dhiibay baawurka lahay ninkii xamaru ila hadal siiyey haye jamaaday ha cabsanin wiilkaas aa kuusoo diray qaraabadayda waaye saa meesha magaalada kaaga soo bixin lahayn aa ku fikirinaa balse adiga hadda wax welwela ma qabtid gacan ammaana ku jirtaa haye alxamdu lilaah waxaan jabiyey soo lahaanaba waxay tiri baawurku xoog usoo socdaba xaafado ikeena xaafad caadi ah oo la degan yahay hoteel aan ahayn oo ikeene waxaa jooga marka nin iyo naag isqabo oo dhalinyaro ah oo ayagana laba cunug haystaan gurigana waa 3 qol waxa kalena cidaa deganeed ma xasuustiin waa soo galay qolaa fariistay quraaca la ii keenay maasha allah tabaarakallah oo markaas la soo kacay lasoo wada quraaca la ii keenay waa quraacday gabadhii gabar soomaali inaan jooga camal baatiyaa la ii soo bixisay abbaaya qubeysay dhahday baatigan xiro nafis waa kaasaa bas waxay tiri waa soo qubeystay baatigiigiyaa xirtay waa quraacday maseexanaya laygu dhahay maya dhahay hadda dhowa hurda kasoo kacay ninkii ikeenay kii oo la hadlay wuxuu dhahay ma suurta galaysa gabadhaan inaan elaboor kasoo dhoofino baasaboor ma haysato baasaboor etoobiya inta looga sameynaya waqti ah dhulka ayaa lasoo marsiinayaa taas ogaanteeda lahaaw seen yeelina marka addis ababa tu jigjiga jigjiga tu maxaa la dhahaye wajaale wajaale tu hargeysa hargeysa ah haye waa tu lascaanood saasaa la marsiinaa weligey meel aan maray ama aan arkay ma ahanay dhahday yaa la safraay waa marka gabadha dad inta usoo dhiigtay gabadha sirta ah wax walbaa ku dhici karaa la dhahay waayahay waxay tiri horta 7 beri aan guriga iska joogay nastay daal ideeyey salaadeydii aan bilaabay oo waxay tiri haddana hooyaday ayaan wacay hooyaday waxay sameysay lambarkii laga soo wacay ee gabadhii habeenkii ee kasoo wacday ee ninkii siisay tiri lambarkaasi gabadha joogtaa ee lambarkaas kala xariir ninkii lambarkii oo wacay lambarkii markuu wacayay waxaa la yidhi gabadha lambarkan hooyadeed ka wacday aa loo baahan yahay iyo meesha ku haysid adreska intaba soo diraa la dhahay asi tiri gabadha hooyadeed markaan la hadalsiiyey telefoon unbay iga rabtay waa iga carartay way hee iga carartay maamadii intay baxday ee telefoonkii kale ee duqdii aan ka wacay ninkaan dhahay adeerkay waa elaboorka joogay ee ninkii wacday ilaa aan meel kale igala soo xiriirta ma taqaanee ninkiiyee wacday ninkii markay wacdo wuxuu ku dhahay lambarka kale u dambeeyo hadda laga soo baxay aa etoobiya kula joogay wax in gabadha la raadina weli wargeli ada hadday ku imaadaan maxaa dhaheysaa booliiska ani waxaa u sheegaa gabadha iridda iisoo garaacday anoo hadlaya sooma af soomaali ku hadlaya maqashay kabacdina telefoon isii tiri telefoonkii aan ku caabiyay waalidkeedii la hadashay kadibna way iga tagtay telefoon ma haystay ugu tiri weyna iga tagtay saasaan ku adkaystay aan ku adkaysanaa ninkina saasaan ku dhahay saasaana ku adkaysanaa waayahay ninkii wacdahay gabadhii waa lagu soo daba jiraa saas isaas saasaa dhacday ninkiia loo soo sheegaa haddaana soo dabagalaanu dhahay meeshaan joogna hadday noogu imaan karaanba anaga booliyo dhan waa oga soo baxnee hana soo dabagalaan bas alxamdulilah waxay tiri meesha 5 maalmoodaan joogay maalinkii lixaad gabadhii waxay tiri dharkeeda la xirxirinaya suuqaa la igeeyey dharaa la iisoo ii iibiyey adeerka isdiyaari u dhahay safaraa tahay isdiyaari safaraa tahay maamadaana ku wadayso jigjigay ku geyne jigjigane dad kale ku wadayaan laakiinse aniga ilaa intaas ayaan gaarigeyga idinku qaadaya waayahay baawurkii oo nagu soo qaaday anwaal iisoo adeegay maalintaas 8 saac oo duhurnimo camalaan soo baxnay waxay tiri waxaan soo soconaba dhul soo soconaba qoraxdaanoo dhacday meelaa seexanay meeshaasaa ka casheenay maamo aada u wanaagsan hooyo hooyo maantana ugu hayso alla hooyadaa maxaysaan la kuugu ahaan weysay aan isla tiri hooyo kaalayo halkan hoosteedaa soo seexo hooyo miyaa gaajooneysaa hooyo miyaa suuli rabtaa hooyo la ugu haysay dhahda caawo dhan aan la socdaaye tiri maasha allah tabaarakala waagaa noo beriyey tiri haddanano baawur kalaan jaf kusoo dhaxnay saa usoo socona calaahi kula xaal oo safar dheer a usoo jirnay ba jigjiga imaanay jigjiga haddaa imaanay cid oo waxaa u imaanay tiri lo iyo ari baheystaan ee maamada cideeda ah aa u imaanay oo guryaha u dhisan qeybna sarka ah qeybna carshaanta oo dhista hoos ka ah oo lo'na meel ugu oodan tahay arina meel ugu oodan yahay
gabadheeda ayada ee dhashay iyo ninka qaba iyo gabadha ilmeedii aad degan kaa la iska argay tiri waan loo soo dhawey caana ari miyaad cabi caana lo aad miyaad cabi aan ileeyahay dhahday bes waxay tiri habeenkii meesha haddana ku casheeya qol meeshaana anii maamada laba joodari hana loo soo dhigo laba busto waaweyn hana siiye isha haddaa dukado casheenaba deg iska lihi tiri seexo meela meesha ihaynaba joogaaye bes haddana markaa addis ababa kasoo tegaaye telefoona la isoo siiyey telefoon yara la isoo siiyey waxaa la dhahay internetka aad kala xiriire hebel meel walbo aad tagtid internet waa inaad isticmaashaa waayahay ka adeerka waa u sheegay waxaan ku dhahay waa imaaday waa joogaa waa nabad qabaa jigjiga meel lahaa jooga okay waa kasoo fogaatay inaa cidii oo dhan waa kasoo fogaatay hadda ammaana ku jirtaa meeshaada joog meeshaydaa iska joogay maamadii waxay iisoo raadinaysa qof soo safraayo oo soo baxaayo oo wajaale ikeeno haddana wajaale iga sii wado oo hargeysa igeeyo ilaa adi fiilooyinkaas laysku xirxiraa hargeysa marka asaab dad iigu diyaariyey laakiinse wajaale ilaa hargeysa sidaa ku tegi lahaa laiska rabaa maamadii weyneed waxay tiri oo hooyo hooyo macaan igu hayse anaa gabadha wajaale geynaaya tiri cid aan ku aaminaayo malaha gabadhaan aad u malaysa basal la fiiqayse cadahay cidaan ku aaminaayo malahan i tiri gabadha anaa siinaayo ilaa wajaale geynaayo ee wajaale markaa geeyo baabuurta lambar lambar ay kusoo baxaan baabuurta waa ogtihiin oo soo baxayaan hebel saas hebel saas wajaale qofkii tagaa yaqaan baabuurta oo lasoo raraayo lambaray leeyihiin lambarkaasaa marka waxaa lasoo siinaa qofka gabadha meesha boosteejada usoo istaagaayo waxay tiri maamadii si markaa wajaale saas u imaanay waxay is aragtay maamo hore ganacsato ahaan jirta ee aheeda oo subag soo safrin jirto laaban jirta aheeda awbari iyo wax keeni jirta xerada qaxootiga awbari iyo wax keeni jirta aheeda daday taqaanee beheshaba meeshii laysku si salaamay loos loosaa meesha waxay tiri ku arkay anii lacagtaas oo ma wato oo etoobiyaanka ee ma wato adeerkii dolaru isoo siiya looskii maamada ii gaday waxay tiri intaa usocotaa gabadhi kale wareysatay waxay tiri hooyo waxaa usocdaa hargeysa hargeysaan qabanayaa istaak weynoo hargeysa awowga ku jiraahay dhahday hadda ammaanaa kuu dhiibanaya waa ii dhiiban kartaa hooyo alaab miyaa kuu qaadaa maya hooyo macaan gabadhaan aad u jeedid waa gabar reer xamaraawi ahoo waxba garan mayso dhul iyo meelay marta malahano dhaayaheeda ma kala furno hooyo macaan gabadha ii kaxee oo lambarkii ku degayso ayadaa wadatee ilaa lambarkaas looga soo baxo oo lagaaga yimaado haiga dhiibin gabadha adee ammaano kuugu tahay jamaad hooyo macaan hooyo way ugu soo laabatay tiri maamada laabta la ingelisaa oohina afku furtay dhahda maamadaan iskaraacdaa hooyo adi aan ku raaca dhahay aan kula jooga maya maalintaa hadda soo xorno iyad maamada ma looga sheekeynino afaarihigan hoose inaa ninka baxsaday inaa saan ahay maalintaad soo raboodo oo jigjiga aad usoo baahato soo dheh haddaan noolahay ee nafti ugu jirto heblaaye hebel hebel soo dheh markaa saas jigjiga usoo gasho hadda dhug dhugta ugu horeysa aa iikaa keenayso aniga waa la yaqaana hay waaye maamadii waxaan ku ooye waxay tiri baawurkii ugu soo hubsatay baawurka ani markaa soo raacay lambaraa loo jarnaa baawurka lacagtaa shubee ka bacdi araaci baawurkii ugu soo hubsatay ayadana lambaray sii jarnaa waa sii gudbi oo meesha kale tegay lambaray ka jarnay waxay u hoyanay jigjigo baawurkiiaan soo raacnay tiri waxaa soo soconaba soo soconaba maamada kaloo la iisoo dhiibay gabar waaye iyadana oo weyn laakiinse maamada maamo waa iyadana laakiinse sidii maamada camal waayeel mu ahane ii sheekeynaysay maxaad cuni maxaad cabi dadka gaariga wax ku dhuxuna miyaa tahay se ii laheed waxay tiri waa iska soo gudbay waa ka degnay ayadaa dhab gacanta isiisay guriyaan tagnay gurigii waxay tiri dharkii iyo wixii wadata dhigatay waxay tiri aabahee baa isbitaalka ku jiro aabahee isbitaalka u raacaa aa u tagaayaahe inta sii joog niman badanaa meesha joogjooge waxaan dhaha waa ku raacaa haye inakeen dharkii la iisoo gadgada boorsada waxaan ku wataay tiri hambagta wax badan ma wati afar joog iyo shan joog wixii aa ogiye aan wataay tiri boorsadeedii aa ku wataay tiri boorsadii aan dhigtay tii yareed oo gacantaa qaatay dharkii maantan aan boorkii bustadii iska bedelay dharkaleetaa xirtay waa raacay dhahday isbitaalkaa la tagay isbitaalka anoo joogaa gabadhii gurigeeda ku deglay dhahay soo bacday haya hargeysa masoo gasha haa intee joogtaa isbitaalkaasa joogaa isbitaalka magaciis magacaasa la dhahaa haye isbitaalka kugu imaanaa waayahay isbitaalka igu imaaday gabar iyo laba gabdhood isla socota ay imaadeen iyo alaab maa wadagtaa haa gabadha gurigoodaa boorso yar oga soo tagtaa ku dhahay gabadha waxay tiri tagsiya idiin soo saaraaya waayahay waxay tiri gabdhiyaa iska raacay waa kanaaba guri meeshaan ah oo kaal iska arag ah aan dhexda kasoo galay
لكن اسم أف أخاني هو أف أدقين هويو سيدي ماما دي يا بهذا الجلع سنة ده هذا ماما دي حتر هويو أنا كونفورت وانكسو نولايو سدح عرور أهو وانكسو نولاي سان واي ماما شيك بادن هيدي تر لمر كيدان سو قرت وحتر هذا سوا بحي قبله قروه دي واسك لقب سدي تي في يا ماشان شيدن تي في غاسك فير سدي اسك عنتي سلاداد اسك الدكو ما شاء الله هاي صوب عنك إلبورك مقدشان كبرتي هاي جماعة دي كأن أمانة كجرتها بري وحي كبلاد واسو أم بحيسها لي قرهاي واي ها قرهاي وي دالن تي هاي جوكتا سدح مالي ما يالقرها سدح إش سكرافي لبي إش تايد مجوغيسو وا تكت كيري وحي دانوا ودياري بري جوغيسا سادة بر واسو بحيسها واي هاي هرجيس سوق هرجيس جي وحي كسو هشوق سوق دال لهاي قبري إسل هبين كيف ما أنا ما دالي هاي بحا سوق هرجيسا إسوروري جسو هرجيس دل شيء قال دل مر عادي عم بس كان قديت ري بح أقانا مالك كان أقول في عن هاي طاف كان حرق طاف كان باي سايل سئل هاي وحيد الأور شيء أسوق قطع هبيك جورجا سوه ذي جورجا سيح ذي مالنت دم بقبلها أورع بيرت اللي بحيد بير لها أورع وحيد لي مقاي هداك سوق ديني مقاي هداك سوق ديني وأسوال هواني جورجا سكج جوج سوي حيد دم هل ساعة بر مريتها وحي ما ذي تر بابور ير وتاكسي أي ما ذي قبل دركي وإيسو دي بتقولي ده أكو ده هرجيس بحان قرية بتر تاكسي لي بلسكو أديك سنة وحر تاكسي لو سو إيبه لما بركي ده قبل كورني تروال بحي نيك تاكسي لي بورسي دي ديرتي دي وسو دي بتاي لا إري دورتي دو نوسو استاي وانا صاب بحي ألابتي ونور ليه لعبتي سيالسي وانا اسك بحي كي بعد بحي تر قرون كرجيس صوب كلين قرون كرجيس صادا صوب كلين قبرا إلو سعوتي ماش قدام بيس لغو قد باي وبورسوين كي لغو باراي مكامراي إيه هارين قبل هي باي باي ilaa intooda hore safray waxay tiri oo ilaa edes awo markaasii socod waxyaabaha la sameeyay dhan waa arkay waa iskud beetir kursi meeshaan iska fadhiistay oo ila soo hadlaa haye seed tahay ma fiican tahay ma dareemi cabsi ma hada dareemi ma yaan adduunka dhan ka soo baxaa dad miin inuu adduunka kala joogtaa ha hada Itoobiya dhan ma joogtid xariga Soomaaliya dhex joogtaa Soomaaliland joogtaa waayay diyaaradii waxay tiri 3 saacadood oo fadhinay meeshii meeshii waxa fadhiyaba ديار ديا إيمادي وإلا سو هذا بحنا عن ديار دي راعة ديار ضد ضد الإيمان وضد البحوية ضد كمقدس وقص عضو مركل وله إذا ديارو لا مكاسة راعي له ورقد أوجع أنت أكو يستنى فيريو له هاي وعي وحن جف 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 سير هذا بحيث رصف كي عن قلي بورصة ده أنا بورصة وين والجيدة موتية ماشي كرة كرسي قال فريسنا كركي سل اللي قلنا بورصة دي حن بارصة دي تري ee diyaarad horti ku wacdaan taagana warqad yar jaf isosiyan warqad yar fiiriyeetir ma aqaan lambar 22 igu qoran kursiga 22 fadhiisa igu qoray tir ha ka aqaana wa iska gudbay tir kursi meeshaan iska fariistay wiila iimid oo lambarkii mato wuxuu ilaahay tus warqadaad waa tusiyay istaag oo dhaka saaleed he takki iska tagay tir boorsaydi meeshii ku jirtaa ka baxsaday meeshii aan fadhiistay kursigaan gashtay meeshaan iska fariistay taa u fadhiyay diyaaradii cunta lay keenay أنت ذي أبحان كعون كرك كعون أي تربيح ماش هل إيه كان سأسي سعودي تر حمرة كده جيك هذا حمر سال أقصد دقي بو وديار دبورسي دير تيم صوح بارس ضي جده عن صوت جلي نينكي سو أبيناي أب إجهري مت وها أمو دا إنا هلاي أبه هي أم هو يدي أم ولالك إجوينا أسان كو عرري أصاب عنها إيه ورن ما في عندها أذير كده يقول لك سيد أذير هي وفي عنها أذير والله ذنها سو ما عرف ما تقبلتها سو جدب ورسيد إذا ماشي دكتاتري ماشي يا سو جدبي وجدبي ماشي كبرتيري ذو إجي محعونة باهي مئها سانقنا هاي إيه وإنا أنت جوكتها ولا إلا يسد حس عدود شقاء إيطال شقاء نصنا إسكي كلا دمينا واي هانقنا هاي أذي سد حدي سعدود حيو قاطة إلا يو أفر سعدود يبر إنا إلا بورك دحفل يو بعد يا باور كيسا ميشو يا لأسل إيمان عباري رسول غياني باور كيو غصو قادي سو إيو سو بدي هوتيلو إدجي أو دبك كويالو إدجي ودقول كان دقناني هو إدهاي فروها غواه كان إرداد هوستك سوحرو إن مركا عشيي عن قول كو حرو دي سو بحيني قراع ده أنو قصو بحين قول كا قصو بحين فهي أقول هواي هاي قول كي غوستك حرتي ترواسيح دي ديك سو بحي تليفون كيسا سلاد سو حاسوك عواد كده وكلافتي hadda kulabtu soo baxay hotelka jooga soo baxay raa soo baxay oo qaybta maqaayada soo digay meesha ku cuntay wuxuu ilaahay jamaaday maxaa jeceshahay maxaa ku sameeyaa seen ku yeela in mareerkaaga ayaa ku dira reerkaagu waa inaa aada gabarira tahay sababta aniga ku dareemi kara aniga xasan leeyahay saddex caruur oo yar yar ii joogan maanta gabartay ah ama wiilkay ah
ama walaashay ama walaalkay sidaada camal ee dhibaato soo gaay soo gaarto in la caawiyaan jecelahay ma rabo in aan ku jahanis kugu helo ama sida aad tahay aan kaaga faa'iideysto welina qof la soo furay ma ihid marka waxaa ku dhahay hooyaday yaan rabaa ani hooyaday la-aanteeda ma noolaan kariyaa ku dhahay la hadal ugu dhahay hooyadaa marka taleefoonka watay lafta muqdisho la isoo geliyay hooyaa soo baxay waa iga qabatay hooyo aan dhahay hayay tiri ay urto intay joogtaa asaan dhahay hooyo xamaraa jooga hooyo ani waa soo baxaa waa ku imaana baawuraa soo raacaa hooyo adaa ku rabaa naagtii ay tiri ninka la siiyey qarash intaas le ay ka dhiibay diyaaradda saaray halkaas geeyey hoteel dejiyey ka carartay annagana ma soo gasho maalinta qur-aanka la saaray guriga maxaa laga qalay ari arigaasaa lagu daray ducadaadii arigaas aa lagu daray ducadaadii oo ah inaa miid tahay agteyda aniga waa ka dhimatay waana ugu dhimisay aabbaa wuxuu tiri haddana dhaqalow haye jamaad miya haa inaa adigu ku dhalaa ka shalaayna ha isoo sheeganin ma ku soo sheeganaayo agteyda waa ka dhimatay qof dhintayaa tahay agteyda ha isku imaanin haddaa imaadid boosteejada maalinta imaadid ama meesha baawurta looga soo dego ileen waa lagu yaqaanaay dadka waa is yaqaanaan meeshaan degani lay dhaho jamaadaa timid meeshaan kugu horbiraynaa waan kugu ceebeynaa dadka hortiisa waxay tiri waa iska aamusay oohinteydiya waxay tiri iska tirtira maxaan sameynaa u dhahay ani waa baxaa ku dhahay hooyaday aabahay ha idilaan dee rabaan ayga aadaa waxaa lacag igu baxay etoobiya ilaa soomaaliya intaa soo socday ee dharka la iisoo gagaday ninkan aabixiyey aqoonan u lahayn qabiilkiisaana aqoonin maalintaasaa ilaahay wuxuu qadaray inuu lambarkiisa ii qoro ana boorsada aa ku rito walaahi inaana aqoon kale u lahayn tiri qabiiluu yahay aana ka siinin oo asna ika siinin qabiila ah cadcadka maatahay loo iska kii leeyahay dhahday waxaan dhihi tiri baawur isaar waayahay wuxuu tiri baawurkiiaa soo raacay indhashareer rabaaan dhahay tiri horta indhashareer isoo gad waa iwaday meelahay bisu suriin indhashareerka dabka markaa kasoo gudbay dhinac caamara usoo socda ay bisu suran yihiin waa soo gatay dhahda ina shareerkeygi ina shareerka xirtay lacagta ninkii oo isoo siiyo oo aan wataa doolarka aheeda weli boorsadeyda ku jirto lacagtaana ku jirtaana lacag meeqaa kusiina u dhahasaana lacagta tana igu jirta boorsadan ku dhahay 150 dolara ku jirta boorsada markaas waxay tiri baawurkiia raacay baawurkii oo ii kareeyey oo dad badan ku baxayeen baawurkiia raacay baawurka daa ka tagta guriin waa taqaana maano ahaa waayahay haddaa dhimata allah kuu naxariista haddaa nooshahayna waa ismaqli doonaha u dhahay waayahaan dhahay waxaan go-aansaday aabahay gacantiisa in aan ku dhinto waxay tiri baawurkiiaa ka degay baawurka daa ka degay maanta ayeydii hadday nool lahayd noolaan lahayd dhibaatadan ma mari lahayn waxaan sii socdaba markay tahay 9 saac 10 saac ama 4 galabnimo aan tegay tiri meeshaa u socday haddaa tegay boosteejadiiaan ka degay gurigiinii abaaray dhahday waxaan socdaba socdaba gurigiiniaan gagaraacay walaashii iga furtay waan galay jamaadaa imaada jamaad aabe waxay tiri mindiyu isoo siibtay walaahi mindiyu salka sasuta usoo qaato yiri jamaad ahaa mindidii ila soo aaday mindidii markuu ila soo aaday aa hooyo isku dhigay tiri ha isku keenti kor dilini sugay tiri idaan kuusoo bixina xaggaas geesay aray camal u bireeyay dhahda ana aska fujiyay usug aabe marka waxay tiri waa xanuunsan yahay inta oo hooyo ka daba wareegsanaya wararaf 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 ku haya oo meelo fadhiistay tiri waa daalay aan dhaha hooyo horta adiyaa laygu diliyin hooyo aadamigi dhalin miyaa hooyo inaayaa ninka lacagteyda hala ii soo celiyo dhahay gabadhiina ma taabanin gabaray idiin tahay way dhuumatay hadday idiin dhimatay idinka idiin dhimatay lacagtiina hala soo celiyo lacag aroos laguugu dhigay laguugu duceeyey intee ka keenaynaa hadda anaga intee ka keenaynaa alee dhahay asaan dhahay dahabkiisa adin soo qaadan maya dhahay hooyo dahabkii iyo wixii boorsada dharka iigu jireen wixii dhan ani hoteelkaa kaga soo tagay ninkiiaa hooyo ee wacday marka aaba halkaasoo igu dhaarnaa ninkiia wacday hadee wacday wuxuu dhahay gabadhii waa itimidaytir waa ila joogtaa ee boorsadeeda dharka aheed rumiya hoteelka ma uga soo tagta haahu yiri ani boorso dhar ee lacag iima noqotee lacagta aa idiin soo diray waa ogtihiine iska soo dhiiba lacagta sababta gabadhiina hal habeen hadaa la seexan lahay lacagtaas waa iska cafin lahay hal habeen xitaa lama seexanin gabadhiina ee lacagta iska soo dira
dahabka waxay tiri boorsada ku jiraa gabadhii u xirnay ee dahabkii loo gaday oo lacagta qayb ka mid ah loo gaday boorsada ku jiraa asna suuqa geysaa la hadis awo soo qeymay warkaas ka baxuuna aniga dahabka waxaa ka bixisan waa og tahay ha isu kee dabaaleynin lacagta sida waraqsiha badan aa lagu siiyey hooyaday madaxay gacmaha saarin intee ka keenaa beeso amikaan ha qaanaana gelisay ha ninaa lagu guuri maa dhaqantid gabdhay kaa horeyn ma kala siiwa u dhaq mooyaan inkaaraa qabtaa ilaahay saan kaa dhig inta ka bax habaaraa qabtaa irida iimood horteeyaa lagugu dilin dhiig ma fiirin kari dhiig ma arki kari iimood irida idhahday aabbahe wuxuu leh dhiiggaaga iga badbaadso iridayda iiga bax haddaa iridayda sii taagnaatid wixii kugu dhacay aniga ma kugu dhigan oo idhahay irida ka bax marka waa lagu dilaa ma ahanoo marka mindi u iheystaa waxay tiri irida ka soo baxay haddaa banaanka usoo baxay waxaa abaaray walaalkay aan isku aabanahay oo hooyo dhalin gurigiisa walaalkay gurigiisa daa taag walaalkay waa isoo dhabeeyey wax xun may dhihin wuxuu dhahay waxaa samaysay waa ku ogahay haddaa nooshahay alxamdulilah waay waxaan dhahay aabo midi u iheysta waa dili rabaa dhib malan dhahay adeeryaala lala hadla abtiyaala lala hadla ee iska jiifo waxay tiri gurigaan galay waan jiiftay dumaashiday waxay wacday tiri hooyo naagta anagee noo imaaday idinka ma idin imaaday haa hooyo aabbay soo kicisay gabadhaadii tiri wiilkaagaa soo dhaweystay naagta anaga aan burinay asaa soo dhaweystay tiri faa'iida laabo adaa dhalahe caasi kaleo meel kuu joogo waxay tiri walaalkaygaa lasoo baxay inkaaraa qabtaa halda haddii taas gurigaaga sii joogto intaa imaada hortaadana ku biraynaahay haddaada hadda iska raacdeeni walaalkay dhigo fur iska geliy yaa wacay aabiyaa u sheeg mooga kolay waxay isleeyihiinaa dhahay haddaa ee soo baxday guriga walaalkii lii tegaayeen as tiri anaa sheegay dumaashiidaas wiil maxaa u sheegtay maskiin waaye bee maanta dhan safar kusoo jirtay lasoo jukujukeeyey haddana maxaa la dhahaya noo imaaday maxaa aabba ugu diray u sheegay an aabbaha muucini tiri hooyadeedaa waxaa hooyadeeda u sheegtay gabadheedina intay joogto qof caasi haduu guriga imaado ilmihii caasinimada nooga daarane haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gabagabaynayaahe la soco qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.